dhegaysta ciidamadayda, hoggaamiye rakootos anaga wuxuu nagu soo amray baqsiyaa badan leh qasrigii inaan dib ugu soo celinno. ciidamadeeda insha allah sida galleerkii oo kale ayaan u duuleen. hawadan waa dhex mushaaxeen goorgoor ninka lagu magacaaban sayndhadiina ayaan geysan doonaa insha allah hoggaamiye. insha allah hoggaamiye. urwa halkaas fiiri mudan halkaas eg. musalsalkani wuxuu gaar u yahay muqdisho kabl t v. mudane gargo rogados ayaa ay kaa soo diray hoggaamiyaha balaajig inaan adiga ku kaxeeyo. beello beello waay saaxiibkay rogatos sooma aa ciidamada rogatos adiga ayay ku sugayaan mudane si ay kuu soo dhoweeyaan. soo dhowo mudane, tafadal. soo dhowo haa, tartiib usoo talabso. tafadal, soo dhowo. cimri dheer iyo caafimaad ayaan kuu rajaynayaa. soo dhowo mudane. soo dhowo, soo dhowo kaale. soo dhowo. goobsan ayaan ku sugayna, balaan aragno xilliga shirqoolkayda ku soo dhacaya.